waad salaam dhamaantiin magacayga waa yaa maxaad iga daawanaysaa waa yaa ma youtube ku soo dhawaada muqaal cusub muqaalkaanaytu wax badan ay weydiiseen oo ah sidee griga ku timid wali ay kamaan hadleen idinkana waad weydiiseen muqaalka maanta waxa uga hadlayaa sida aa griga ku imid yacni sida uga soo tagay turkiga oo ku imid griga insha allah muqaalkan muqaal ku xigan wuxuu noqon doonaa sida turkiga ku imaaday iyo sidaa soomaaliya uga soo tagay sida ahaataba haddaba muqaalkaanaytu waa sidaa griga ku imaaday intaa muuqaalkan uu gudagalig waxaa dhammaantiin idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan aad kanaalkayga subscribe aa u saaraysaan sida wanaagsan aa muuqaaladii u daawanaysaan sida wanaagsan aa fikirkiina wanaagsan waan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiinse intaas waxay tahay dhiirigelin maanta muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa sidaan ku imid waddanka griega sidaa wada ogsoonaa griega waxaa lagu soo galaa saddex siyaabood midkood saddex siyaabood midood ayaa lagu soo galaa siyaabada koowaad haddaa idin sheeg waxay tahay inaad soo raacdid doonta caagga eh yacni doonta la buufiyo inaad soo raacdid doonta kale weyn ama inaad jafta soo martid saddexdaas waddo midood ayaa lagu soo galay aniga waxaa kusoo galay doonta bacde haddaba sidee doonta bacde kusoo racay aniga turkiga ayaa imaaday istanbul magaalada la dhaho waxaa joogay istanbul dhan saddex maalin saddex maalin ayaa joogay maalinka koowaad ayaa imaaday waa nastay maalinka labaad safarkeyga xirxirtay maalinka saddexaadna waa soo sii daayay so marka aniga kasoo tagay istanbul waxay ahayd 2015 magaalada waxay u kalkacsaneed maamo soomaaliyeed ma rabo inaa magaceeda sheego laakiin maamo soomaaliyeed ayaa magaaladaas ukalkacsaneed u kala xirneed iyadaa dadka safarada u diri jirtay iyadaa dadka tahriibin jirtay iyadaa maxaa laheed magaalkaasitu kaabladarka ama qabqablaha tahriibaha ka ahayd iyadaa meeshaas ka ahayd soo marka aniga maamadaasaa u tagay waa la heshiiyey soo marka midaa kuu sheegaya dhegeyso markii aad safar gelaysid ama muqalas aa u tagaysid waa inaa horta magaalada aad dhegeysataa magaalada dhegeyso dadka la sheekeysa dadka dhallinyarada ee isku day inaad dad maxaa laa saaxiib la noqoto intaa muqalas ku tegin kow dadka aad la sheekeysanayso wuxuu ku siinayaa warbixin fiican lacagta qiimaha lagu raaco iyo meelaha laga baxo iyo meelaha la tago markii doonta lagu saaro waa inaa ogtaa meesha lagaa qaadayo iyo meesha lagu geenayo iyo lacagta lagaa qaadayo labo waa inaa ogtaa muqalaskan wuxuu u yahay yacni muqalas fiican miya muqalas xun miya oo yacni dadka inuu lacagta ka qaato telefoonada ka dansado ma muqalas yacni safarada ama maxaa la heshiisyada aa wada gashaan kasoo baxaya miya saddex waa inaa ogaataa dee meesha aa ku socoto yacni griiga waa inaa warbixin keesa intaadan soo aadin yacni dadka lagu sheegaa yacni kama la galaa saasaa yacni warbixin waa inaa keesaa gebi ahaan yurub markaa soo aadeyso yurub igu soo carar maahan yurub markaa soo aadeysto waa inaa og tahay inaa ku socoto meel oo maxaa laa ii sheeg adag tahay nolosheeda la qabsin ee kaa rabto nolosha aad kasoo bilaabaysid zero waa inaa ogtaa wax walba iska soo carar maahan yacni haddaa ogtahay noloshaadna zero aad kasoo bilaabaysid waad guuleysanaysaa laakiin haddaadan ogeyn noloshaadna zero kasoo bilaabaysid brada wax badan ayaa ku dhiman soo marka anay intaa magaalada gelin maamadaasitu sheekadeeda anoo waddanka la jooga ayaa maqli jiray maamadaas inay meesha dadka ka tirto yacni maamadaas inay magaalada u kala xiran tahay nin kale soomaaliya wuu jiray laakiin maamadaasaa magaalada u kala xirnaa yacni iyadaa waxa kaed kaabladarka xaafada soo marka aniga maamadii aa u tagay waa la heshiiyey lacagtii yacni marka lacagta ugu hooseyso ee lagu baxo waa inaa ogaatahay lacagta ugu sareyso yacni lacagta ugu badan ee lagu baxayo waa inaa ogtahay iska baxa ku bixin soo marka aniga waxaa lagu dhaha lacagta ugu hooseyso waxay ahayd 900 lacagta ugu badanna waxa laga qaadaa dadka 1500 doonta bacda marki la raacayo doonta kaleeto weynna waa dadka laga qaadaya 2000 iyo wax ka badan yacni qof walba sii oo yacni qofkaanetu ku dardaro ayuu ku dardaraya yacni ma jirin lacag xadidan soo marka dad kalena way jireen oo la dhahaya talyaaniga lagu geynaya ilaa hadda xitaa inay turkiga ka jirta amadeynaa doon weynaa ka baxda turkiga ilaa talyaaniga tagto way jirta saas laakiin ani ma arkin dad raacay soo marka maalin maalinta intaa soo bixin ka hor maalinta aan baxaya maalinka ka horreysa waxaa baxay dad la saaraya doonta weyn ee lacagteeda badneed doonta markii la saaray saaxiibada yacni muxuu ballanka ahay 2 maalin gudahooda inay dadkan kusoo hadlayaan 3 maalin ka badan ayay maqnaayeen soo marka anaga maalinkay baxeen isla habeenkeeda waa soo baxnay magaalka imaanay waxaa soo gadanay maxaa laa sheeg jaakada badbaaday iyo yacni adi wixii loo baahnaa markaas markin oo maxaa laa sheeg emergency aa soo qaadanay gaarana lasoo saaray jiw waa soo baxnay masaajidka weyn aa kasoo baxnay meeshaasa gaarana laga soo saaray gaariga markaa anaga soo kuriyan xasin idin kale waa soomaali leen gaariga waxaa ku jiro afgaan pakistani adduunku dadka imaana ka jiro gaariga marka dadkan isku doon ayaa la noqon doonaa marka ma ogin laakiin gaariga waa u socdaa habeenka dhan istanbul aa kasoo tagnay meesha aa ku socono waa smir istanbul smir waa ogtin xad farq dheera u dhexeeya soo marka meeshaasaa ina lagu waday gaariga habeenka dhan wuu socdaa aniga waa seexdaa waa soo kaca gaariga wuu socdaa adiga habeen 9 saac marka ee tahay camal waxaa nala soo saaray markabaa soo kornay gaariga lala soo koray jasiirad waaye jasiirada marka smir markii imaan jasiiradaha banaankeeda ee turkiga layihin aa doonta anagana laga soo saaraa marka anaka smir ani ligeyna nalagu dhaa bas soo marka doona nala soo saaray marka buweyn gaariga soo koray aniga waa fiirina marka daaqadaa fiirina
marka doonta markina la soo saaray saaxiib, doontana la soo saaray oo soo socna oo soo socna oo soo socna, baawurkana laga soo dejiyey, baawurkana lasoo wada saaxiib dhul waxaan oo baawurka dhex maraa mataqaanaa, laami crication eh, wado maxala ma hadaame eh, dhul buura dhagax eh bas oo gaariga socdaa, waa socna waa socna waa socna. Lixdii subaxnimo markay ahayd axeebta qarkeed istaagnay meeshaa tagnay saaxib ileen meesha anaka lugaha noo saarnay waxaaba taaleba doonta aa ku bixileen meesheeba taalaabo oo doonta aa ku bixeen anakaa gacmaheena ku argeyneyno anakaa xirxirino anagaa matoorka saareen anakaana ku tahriibeyneyno. Yacni ma maqli jirta birahaaga soofeyso cadil isdil saaxib. Yacni sidii dhacday doonti saas caadi wey waaxna ka caadi, laakiin ani markuu igu horeysayed mogta markuu igu horeysayed waxay u noqotay wax oo maxa caqli gal ahayn. Yacni doonti waxaa sugaa meel inay taal oo diyaar ay tahay ile doonti waa waxa ku kor fafadhin anaka. Almuhiim saasaan kusoo baxnay marka anaka marka safarka waxaa ku ahay soomaalida 11 qof waa ilaa 11 qof waa 11 qof aa isla imaan doona ilaa Serbia. So marka doonti aa la xirxiray saaxiib, qaarkuu waana la saaray waa lasoo koray saaxiib, doonta 15 qof aa lagu soo koraa mafaat. Laakiin doonta marka muuqaal ahaan aragtid 30 qof 15 qof ka badan ma qaadi karto saaxiib. Famil Afghanistan oo ku jiro, famil Pakistani, dadkaas manaxaan caruurtooda naagooda reerahooda dhan isla guuraay saaxiib, dalaqaad lasoo siiyo. Doonta markay dhaqaaqi rabto kor laga soo geliyo buurtano celi celi doonta waa la celiyo saaxiib. Ileen waxaa meesha laga soo dejinayaa gabar Soomaaliyeed oo curyaan ah qof la socoto oo Soomaali ama qof ay garanays askareen ninka oo doonta maxala kurdiga wuxuu taagan saaxiib, idinka Soomaali naagtan qaada ama ka taga idinka idin taala. Anaga saaxiib waagaan ugu bari anaga markeenu koowaad wixii safarada kale ugu hareenay maxala ii sheeg oo maamada ku dhahan anaga ragleyna dir wixii ahayd. Yacni naag iyo buuqeed iyo abuu iqaad waxaas inaa ka tagna ma fahantaadi waa ogeyn. Yacni waxaan waa ka warhayna rag ila socdaani waa rag soo jaba dhowr bilood qaarkood xabsi ku socono Turkiga, waagaas Turkiga xabsiga dhowr bilood la isku jiraa, hadda in la isqabta la isu deynaya, laakiin waagaas xabsiga dhowr bilood la isku jiraa, dhowr bilood soconaga lagu soo deynaa. Soo marka qoftana lagu soo kor tuuro saaxiib, walaal labada nin way soo qaadeen iyada macal kursiga doontu ku soo dhex tuureen. Yacni no face camal saaxiib, ninkii Pakistaniga doonta u dhaqaajiyey. Laakiin waxaa ku fiicnayn waxay meesha anaka aa kasoo dhaqaaqeen iyo meesha aa ku socono isha bini aadanka way qaban kartaa mafaati. Yacni baawur inuu socdo inuu bini aadan socdo waa kala garan kartay. Marka waa soo socday saaxiib anaka dhanka doonta waxaa ku jirna badda 30 daqiiqo bas, 16 iyo 15 daqiiqo camal aa kasoo tagnay, 16:45 camal ama 16:45 waa imaan dhinaca kaleto. So marka dhinaca kale markaas uu istaagnay saaxiib Greek xiligaas wuxuu xiliga dadku wala iscaabinaya saaxiib, dadka deegaanka ku caabinayaan waa lagu soo dhaweynaya, doonta laga soo qaadaa. Marka nina meesha fadhiya saaxiib, nina meesha wuxuu u fadhiyaa wax kale muu fadhiya, in doontaada markaa ka degatid doontu qaadana macal matoorkeeda ama matoorku ka furnaa doonta bacda meesha ugu tagaano. Marka anaga meesha markaa imaanay qaladaas sameyna marka doonta meesha ay ku soo xireen matelini ku socona marka anaga Lefo Sala jasiiradan waxaa ku soo xireen jasiirada marka inta ay tahay caasimada maartay inta ku soo xireen marka. Yacni waa masaafo dheer u dhaxayso. So marka masaafadaasito waxa naga rataa saaxiib look waa Greek waa ogtiin, haddaadan sharci ama warqad aqoonsi aa wadanin oo ogolaanaysa inaa wadanka aa joogtid, taxina kuma qaadi karo, basna kuma raaci kartid, waa inaa lugeysaa bas. So marka anaga ila amargis gabadhii buurti aa kasoo saarnay magaalada aa imaan, magaalo yar ee tuulo yar, meesha imaanay dukaan yaraa tagnay, meesha cabitaan caan iyo maxaa la sheegay telefoon waxaa qofkii simkaar wata waxaa laga gatay. Ani ila amarkis marka simkaar ayaa watay wadankana ka imaad miidin sheegay hadda, laakiin maalin maalmaha ka mid ah inaga sheekeyn doonaa simkaarka wadanka aa watay wuu ii shaqeynaa marka ool maxaa la sheeg caalamka oo dhan ayaa ka isticmaali kartaa meel walba aa joogtay. Simkaarkii aa maxaa la sheeg hooyadii la hadlay waxaa ku dhahay alxamdulillah waa caafimaad qabaa waa nabad qabaa meeshaas ayuu joogaa. Hooyadii naftirkeeda waxay ku noqotay maxaa la sheeg filanwaa waa ma ka filineyn yacni waqtigaas yar inaa meeshaas ku tagaa. So marka ani simkaarka ila muddo isticmaalaa kadib waxaa gata simkaar kale oo Vodafone. Simkaarka Vodafone-ke ma xasuusta sidii oo maxalla jib lagu sameynayo jib waxaa la waxaan in la